بسم الله الرحمن الرحيم وحان مانتا يسوغو نميد شركي قد دا إيتو إساق فورم كاس او آينو لقادة نايجالية دا دولة دا دقانك سومالي دا اي كسو جيدة اي دقان دالك انجريسكا تاسو نمار كا إسولة ايه غايني إسكاشكا يوحوضا قبسيغا كدحيا dadka halkan jooga iyo kuwa gudaha jooga sidii looga qayb qaadan lahaa mashruucyada iyo horumarka deegaanka wixii laga geysan karo taasi oo ka soo qayb galeen dad aad u muhiim ah oo ka kala yimid meelo aad u fogfog waxaan isla garanay in la joogteeyo kulamada dambe hadii Ilaahay ira si kolba loo xaliyo duruufta taagan ee khuseysa dadka degan deegaanka iyo dalka waad mahadsantihiin raxmaan raxiim kulanku waa salaamayn waxaan intaa u dhaafayaa dowlad deegaanka dadkii ka soo jeeda soomaaliyeed ee qurmaha jooga waxay maanta halkan kulanku qaateen inay ballaariyaan waxalaaliyo wixii dan ah ee halkaa kaga xidhan yurub oo dhanna ay gaadhsiiyaan iyagoo qurba joogtii ah dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya Itoobiya go'aanna waxay ku gaareen waxa ka maqan iyo waxa ku maqanba inay raadiyaan kana mid noqdaan waxlaaliyo wixii khayraad iyo dan ah ee kaga xidhanba haddii Alla ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ألكن مانتا كولن قرب جوغا لندن بريستول برمهان قبلو دا هفاضل كولن وعلي سكا يميد حسكي أفراد ودي دا ديغان كا رسي فيريا تلك كسوتي دا كولن هران ودي عشرا لنا قادن شرا يا مانتا هلكن لسكو يميد وحان الله ودقاتي وحي كمقن نختر وحبرشو ديغان قبل xisee feeriyo waxay ka maqan in wada jir dibad iyo gudo loo hawlgalo dadka maanta ka shaqeynaya ilaa federaalka ilaa deegaankana si wacan oo deegaan u nabadgeliya waana dadka ugu nabad deegaanka wanaagsan ee ugu nabadgelyada badan ee aan dhib lahayn wixii ka maqnaa si nabadgelyo in lagu doono ayaa loo qaatay gudahana waa la tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim kulankan qiimaha badan ee aanu maanta isugu nimi London annagu oo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku dhaqan UK waxaanu kula fogurnay oo aanu isla eegnay waxa deegaanka iyo dad xaaladda deegaanka iyo dalku maanta ay ku sugan yihiin go'aamada aan qaadanay ee aanu isla afkaranay ee ah in loo baahan yahay in loo gudbiyo dadka deegaanka iyo dowladdaba waxay in deegaanka ay ka jirto wax badan oo la qabtay oo aan uga mahadnaqayno xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah baa wixii wax ka qabtay ee deegaanada ka geystay mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinayaa waxa kale oo la isla gartay oo la qiray in ay jiraan tabashooyin farabadan oo dadka deegaanka xagga waxbarashada caafimaadka horumarka dayactirka biyo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka in ay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh horumarka ay ka wado dalka intiisa kale in ay gaadhsiiso iyada oo eegaysa mas-uuliyadda ka saaran dadka shacabka ah ee masaakiinta ee abaaraha iyo dhibaatooyinka ku habsadeen in ay sida ugu dhaqsaha badan intii kraankeeda ay ka qabato ayaa looga fadhiyaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida wixii ay qabteenna waan uga mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal badan ma harin laba kelmadood baan halkan ka odhanayaa mid waa fariin oo waxaan u dirayaa dadka isaaq ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka midka ah iyaga waxaan leeyahay ammaanka ilaaliya iyo xasiloonida waajib baa idinka saaran arrintaa waan idinku adkaynayaa in ammaanka la ilaaliyo taas waa erey waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka
صومالي ذا إثيوبيا أن عبد محمد عمر عبد محمد عمر أنا جو كم إذا حبنيه هراء وجوتي إساقة إثيوبيا لدن كتجي مدحونا وحنا واد نقول دجا هذا يكتي وحنا كوجني منا كمان الهيلين وحنا كعد صرنا مرة بعد إن قومية دا إساقة اللي ده تحجليسه وحي أدنى جدي دينا دبو حقا قبطه هدي إلى هاي كدجو أن أرنتا وحي أنا كأجنة مي وحبك ما القبن لكن وحنا كقوات كيننا إن أرنتي هذا حكى قبطه أنا كوجن مي واحد كقبطين مجرتو السلام عليكم ورحمة الله مرك هري واحد دوني جنا نب سومالي كوات لو سومالي بان هاي وحويان ماشين ما أنت واحد نشرني إن حد dadka shaq ee degan deegaanka Soomaalida Itoobiya inay xuquuqdooda helaan in waxa jira dawladdan imanka Itoobiya ka dhisan ee dawladda federaalka Itoobiya iyo kaliyada sagaalka kaliyada oo marka la sameeyay qoomiyad kasta xaqeeda inay hesho marka deegaanka Soomaalida qoomiyado badan iyo qabiilo badan baa ka degan iyo beelo badan marka beelo kastaba oo degan xaqooda inay helaan yisaaqba xaqooda inay helaan waa waajib marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sidii hore aan ugu nimi xaqoodii dadka in loo raadiyo oo dadka la soo dhaweeyo oo meeshana colaad ka dhalanay nabadgelyo ka dhalato isna magac uu ku helayo wax legacy meesha uu ka tagayo waxa weeyaan waa inuu sameeyaa in dadka soo dhaweeyo taaba ugu muhiimsan aan dan kalena habashiga markaan ku bedelo waxa noqonaysaa naxad ziyad sabasabnu zare isla Ethiopia batafattaro demokraasiyawi aan siraad hizbooyt raasaachum baraasaachum asraaders jamru baye kililu 9 kililoch ba Ethiopia wasta qawqmal Somali kilil andinyaw kililno bezi ba Somali kilil wust aan yitlayu beher beher sabooj go south indihum yitlayu sawoj inoraalu inni sawoj en gwen behzboj yer mabtaallacho maninyonum bekelulu emikaydawn yitimirt yitena yimaninyom demokrasiyay mabtaacho matabak allebet yekelulun mengis zilay masasab mufallegaw inni hizboj yallacho mabtaacho inditabekallacho na hizboj andlay manor indichuluna tharqaw indinoru ጣላትነት በህዝቦች መካከል እንዲወጣና ጠባብ የጎሰኝነት አሳሳብ ወይንም የመልካም አስተዳደር ጦት እንዲወጣ ነው በተለይ በቅርብ ጊዜ በኢትዮጵያ ውስጥ ጠቅላይ ሚኒስትሩ በትክክል እንዳሳሰቡት የአስተዳደር ችግር አለ ማለት የመልካም አስተዳደር ከፍተኛ ጦት አለ ያ ደግሞ በአንዳንድ ክልሎች ሳይሆን በሁሉም ክልሎች ደረጃ ነው ስለዚህ የክልሉ ፕሬዝዳንት አብዲ መሐመድ ዑመር ማሳሰብ መንፈልገው እነኛ አይነት ጉዳዮችን በጥሞና ተመልክቶ ከዚህ በፊትም ባቀረብንለት ጉዳይ አይቶ እንዲያስተካክለው ነው መንፈልገው ስለዚህ እኔ እዚህ ላይ እንትን መልእክተን አስተላልፋለሁ።